war ay soo saareen hoggaamiyaasha maamul goboleedada shirkii Kismaayo ay ku yeesheen kadib waxay ku sheegeen inay joojiyeen xiriirkii wada shaqaynta dowladda Soomaaliya waxana arrintaas siyaabo kala duwan uga hadlay waxgaradka iyo ururada bulshada rayidka ah kuwaas oo sheegay inay tahay arrin lagu degdegay qodobada qaar ee ka soo baxay shirkii Kismaayo gaar ahaan arrinta hakinta wada shaqaynta dowladda federaalka ay maamuladu ku dhawaaqeen ayaa la isweydiinayaa waxa ay keeni karto iyadoo madaxda maamulada ay si siman uga soo horjeesteen dowladda federaalka Kismaayo ka dhacay ilaahana wuxuu yahay hoggaamiye kooxeedu weeye ee maahan wuxuu leeyahay qiyaas midna maahan sababtoo ah ayay ku hadleen iyo xilliga maanta ku dhaqmayaan baa wuxuu yahay wixii laga soo tegey oo hoggaamiye kooxa ahaa horyadaa qaabkoodi goolo soo ururka gooni daaqa inkastoo garka iyo gafuurka la xiro goolaal simida iyo geediga tiibay ku jireen waxaan ku talinahayaa marka soomaaliya maanta way ka baxday xilligii war roolka iyo ay ku dhajili jireen maamul baa la samaystay maamulka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleed iyo federaalba waxaa wakiilka ah baarlamaanada loo doortay oo baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada maamul goboleedada iyo sanatoorada shacabkii soomaaliya hadana waxaan doonaynaa inay keenaan oo soo saaraan maxkamad sharciga loo keeno waa ku adeeyeen dalka waa kala goynay waa ka guureynaa dowladda federaalka waa kala goosanaynaa dadaw dowladda federaalka male shacabka soomaaliyeed baa samaystay meel walba maanta laga mudaharaadayaa waxaan leeyahay haddaad mar dambe kuwa xariirisaa eeyee haddaad gaftaan adinkaa dembigii waxa ka dhacay iskale madaxweynaha inuu qaabilo maaha hoggaamiye kooxeedo cabdullaahi axmed sharwaac oo wareysiisiiye goobjoog ayaa sheegay inay tahay wax la filan karay go-aanka ay ku dhawaaqeen madaxda dowlad goboleedyada ee ahaa inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe aragti ahaan ayuu sheegay madaxda ay qabi karaan tabashooyin kuwaas oo loo baahan yahay in la isla arko isla markaana la saxo horta waaqica yaalla dhulka yaalla waxa weeyaan oo dadka badankiisu aysan ku qanacsanayn sida loo maamulay amniga labadii sano oo dowladdani ay laba sano ku dhawaadka dowladdani ay jirto marka taasi horta waxa weeyaan shacabka qaba iyagaa qabi kara dowladda xubno kamidaha qabi kara yacni dadka soomaalida gacanta ku siiya amniga ayaa qabi kara oo dhaliil taallo oo meesha jirta waaye laakiin arrinta u baahan in maxuu ahay la dul istaago waxa waaye imisay iyaga qudhoodu ku leeyihiin imisayse dowladdu leedahay marka yani way fududdahay inaad cid eedaydo laakiin marka la xisaabtamo waxaad arkaydaa qayb weyn inay ku leeyihiin oo ama ciidanka dhismihiisa ahaato ama ciidanka maamulkiisa u fududeynta maaragtay ha noqoto inay muxuu ahay hawshooda gutaan ama ha noqoto muxuu ahaa mataqaanaa falasafada ka dambeyda amniga sida loo sugayo hadda dhaliil baa ku jirta oo ay leeyihiin annagu waxaanu soo jeedinay in amniga ay sugaan ciidamada booliisku oo dowlad goboleedyada daraawiishta loo yaqaano iyo booliiska maaragtay stationada iyo jooga ayaan soo dowladda dhexana ma aysan muxuu ahaa arrintaas ma tixgelin laakiin waxa noo muuqda waxa waaye arrinta booliisku inuusan sugaynin wixii hadda ka horreeyey ee ciidan isku dhafan oo cid walbaba leh oo muxuu ahaa mataqaanaa saraakiisha maamulayda kartidooda iyo aqoontooda aan la ogeyn qaarkood af duuban yihiin qaarkood qorya haystaan qaarkood ay sacboolo yihiin howl noocaas oo aad mooday ashaamud wixii la dhihi jiray 91-dii baa ciidan ashaamud la sameeyey oo dekada muxuu ahay waa la yidhaha waa mulaya markii dambetana waa la ogaa dekoodii iyo shaqadeedii wixii dhan isagaa dumiyey marka yacni dhaliyasha amnigu way muuqataa amniga marka laga soo tago siyaasadda ayay ka hadleen dowladda waxay ku eedeeyeen inay fulin weysay heshiisyadii hore shirarkii London iyo Brussels wixii ka dhacayay inay heerkan gaaraan marka laga soo tago waxyaalahan dowladda dhexe iyo ayaga isku haystaan mas-uuliyaddeeda yaa leh markasta mas-uuliyadda horta way wada leeyihiin oo dowladda dhexe kaliyihi ma laha sida dastuur ku dhigayo sida maaragtay qaab dhismeedka dowladdu hadda u dhisan yahay yacni waxa weeyaan maamul goboleedyadu waxay ku dacwoodaan inay yidhaahdaan dhulka intiisa badan annaga ka talina marka hadday taliyaan amnigiina waa ku jiraa markaas dowladda dhexe waxay ku leedahay inay siyaasaddii dejido inay ciidan qaran sidii lagu samayn lahaa ay hoggaamido laakiin ciidankaasi inuu ka shaqeeyo deegaankii uu nabad ka sugo oo muxuu amni kusoo celiyo oo dadku ay nastaan oo muxuu ahay dhibaatooyinkan hadda amni darada dadku ka nastaan oo dadku u jeestaan inay wax abuurtaan oo berahooda fashaan xoolahooda ilaashadaan qofkii kalluumaysan karaa oo kalluumaysi aado yacni hawshaasi waxa weeyaan inteeda badan
waxa iska leh maamul goboleedyada laakiin dawladdu waxa laga rabaa dhaqaale dhaqaalihii siyaasadii muxuu ahaa mataqaana hagidii ayaa dawladda federaalka laga rabaa arrintaasna waxaan qabaa inay 50-50 tahay anigu haddaan qiimeyn lahaa waa u kala qaybin lahaa waa garta si kasta dawladda federaalka soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan ka soo saarin dhankeeda jawaab ku aadan saxidda waxyaaba ay tabanayaan maamulada dalka ka jira kuwaas oo ay ku eedeeyeen fulin la-aan dawladda federaalka maxamed bashaar barre jaamac goobjoog muqdisho